Afrika. Muqdisho waa caasimadda dowladda Soomaaliyeed, waa xaruntii dalka. Muddooyinkii u dambeeyay waxay martigelinaysay xaalada adag oo dhinaca amniga ah. Dilal ayaa ka dhacay labadii habeen ee lasoo dhaafay, kuwaasoo loo geystay dhalinyaro kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen walaalo isla dhashay sida Sakariye Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Sowde Maxamuud Xuseen. Waxaa ciidamada ka tirsan dowladda ay ku rasaaseeyeen wadada dabka ee Muqdisho iyagoo markii dambe geeriyooday. Habeenkii xigay waxaa sidoo kale ciidamada ka tirsan kuwa dowladda wadada Makaal Mukarama agagaarka soo beyan ay ku toogteen Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo dhalinyarada Muqdisho ka mid ahaa. Haddaba daawade, maxaa xilligan adag ku soo beegay dilalka iyo falalka amandarri ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waa dooda barnaamijka. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed ayaa sameeyay dadaal dheeraad ah. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal loo haysto dilka saddexda dhalinyarada ah ee Muqdisho ka dhacay, isla markaana loo rasaasiyay wadada oo jaam noqotay awoodeed kadib markii ciidamadu ay rasaasiyay rideen si ay wadada u furtaan una maraan. Waxay sababtay dhimashada laba walaalo ah iyo sidoo kale wiil kale oo dhalinyaro Mahad ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday dhacdooyinkan. Booliisku tallaabo ayuu qaaday, xitaa ra-iisul wasaarihii ayaa ka hadlay cadaaladda iyo maxkamadda ayaa la horgeyn doonaa. Ciidamada qalabka sida dilalka ay geysanayaan sidee looga hortagi karaa? Daawada, maxaase loo baahan yahay in la qaado tallaabo ah maadaama dalka doorasho iyo xaalad kale dushee? Caasimada Soomaaliya ayaa martigelinaysa xaalad adag oo dhinacyo kala duwan ah, culays siyaasadeed, mid amni. Labadii habeen ee lasoo dhaafay markaad eegto Muqdisho waxaa ka dhacay dilal loo geystay ilaa saddex dhalinyaro ah. Laba ka mid a waxay ahaayeen walaalo wada dhashay, Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sowde Maxamuud Xuseen oo ciidamada dowladdu ay toogashay ku dileen. Habeenkii xigay sidoo kale ciidamada ka tirsan ammaanka ayaa rasaasiyay mooto ula socday Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud oo dhalinyarada Muqdisho ka mid ah. Maxaa xilligan ku soo beegay daawada is leedahay dilalka iyo falalka kale ammaan darri ee Muqdisho ka dhacaya? Dhinaca kale, dowladda ayaa tallaabo qaaday, waxay gacanta ay ku soo dhigtay askartii fuliyay dilalkaas oo eedeysanayaal ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo tariska booliisku wadajir u sheegeen in maxkamadda iyo cadaaladda la horkeeni doono eedeysanayaasha si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Qadka ugu horeeya daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijkayga la qaybgalaya. Halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Adaa ugu horeeyo, magacaagi meesha kasoo hadlayso? Magacaagu waa Cabdiwahaab Xuseen oo kasoo hadlaya dowladdeenka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Harta Sheekha. Haddaan mawduucayga hore u galo, dilalkan iyo maad garanaysaa falalkan aan dee hore loo arki jirin ee midda kale dhalinyarada lagu beegsanayo, waxay u eg tahay wax abaabulan oo kutalagalkeedu jiro, waxna laga ogyahay laguna mashquulinayo nidaamka doorashada sistemka meesha ka socda. Waa ku mashquulis iyo ku jeedis weeyaan. Dowladduna waxaad moodaa in aanay isba ogeyn oo mad garanaysaa iminka waa kan maxaan idhahday ay qayb leedahay amba tariskii booliiska oo kale ay lahaayeen waxbaan ku qabanaynaa. Oo cabdimaalin, markaad eegto dowladdu iyo booliisku tallaabay qaadeen, eedeysanayaashii loo haystay falkan ayaa ciidamada gacanta ugu jira, maxkamaddii ayaa loo gudbinayaa, eheladii waxay ugu niyad qaboojiyeen in maxkamadda la horgeyn doono, soo dowladdu darkoodii kama soo bixin haddii eedeysanayaashii gacanta lagu soo dhigay? Waxaasi waa indhakajeedis baa la odhan karaa. Ma runta in laisku sheegaa wanaagsan, haddii wax layska qabanayo kiisas karaa hor yaalla oo jira oon mad garanaysaa natiijooyinkoodii hordhacahaana wax laga soo saaray oo sixiina aanu jirin oo in ogeyn kiiskii gabadhii England taliil oo kale, marka inbee laisku sheega maaha war shacabka sidan ka daayo sanaa laisku dhaawaan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa Cabdimaalik oo dowlad deegaanka jooga, qofka xiga ee barnaamijkayga la qaybgalaya. Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagi meesha kasoo hadlayso? Waa dhawey cadaani adigii saaxiibada taawanaya barnaamijka kale. Wanaagsan wanaagsan oo wacan. Magacaagi igu bilow barnaamijka hor u gal dooda. Faa'iido daaro waaye degmada deyn inaan kaasoo wacay cadaani. Waayahay, waa ku soo dhaweynayaa Faa'iisa. Dilal ayaa dhacay, dhalinyaro ayaa Muqdisho lagu dilay, laba wada dhalatay iyo wiil kale oo dhalinyaraha dabcan. Sidee ku taabatay gerida dhalinyaradaasi reer Muqdisho?
cadaaniga waa mahadsan tahay oo ku mahadcelinaya dhalinyarada hameen hore iskooska dibka lagu dira horta waa wax shucuubteena aad u taqanineysa waaye facebook markaan ku arkayna xaqiiqatan anaa ilmiye in ubax waddanku soo baxaya mar walba micno daran loo dilo wax la qaadan kara ma aha waayahay dowladdu tallaabay qaaday sharciga ayaa la horgeynayaa bay tiri eedeysanayaasha askarta dowladda ka tirsan dhinaca dowladda ka wara tallaabadee qaaday daani waa maasan tahay sanadihii ugu dambeeyey mar walba waxaa la yidhaahdaa heblaayaa la dilo cadaaladaa loo raadinayaa kiiska markuu cusub yahay xoogaa oo sare u kacayaa marka kale tantii baa loo iloobayaa dowladda horta waa ku ammaanan tahay inay kiiskaas soo qabato dadka dambeeyey sharcigana in la marsiiyo waa rajaynayaa aan nafsi binafsi nafnaf disha waa la dilaa in loo dilaa rajaynayaa aan loo xukumin booliska wuxuu ahaa dowladda oo halgamayaashu ku jiraa ama amniga dadka sugaaya waayaa ugu dambeyn markaad eegto ciidamadan waxaa loo dhisay waa qarankii dalka dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan haddii ciidamadii ay shacabkii rasaasaynayaan oo ay xabadeynayaan ciidamada maxaa laga filan karaa oo la gudboon iyaga laftooda cadaani waa runta waddanka inay difaacaana loo dhisay dhalinyarada soo bixaysa inay dilaan looma dhisin aan waxaan aaminsanaa ciidanka booliska waxaa la gudboon in mar walba amniga ilaaliyaan isxasiliyaan wadday taagan yihiin dhalinyaraha meesha mareyso dad oo aad haween oo kaleeto oo fool a meesha soo mar garta inay dulqaad sameeyaan dhalintoodana u damqadaan biyo waddanka ayagay xusu doontaa ayagan waddanka lagu joogaa dhalinyaradan waxaa rajaynayaa inay ka warsugaan dowladda oo waalidiintan ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo qof waalowdiisa cunugoo u shaqaynaya ama isku xigtag laga dile xanuunka ay dareemaysa xaqiiqatan waa la dareemayaa hooyoanihilkana waxaa rajaynaya samri iman ilaahay inuu ka siiyo jannadiina lagu wada kulmiyo dowladdan waxaa ugu baaqaya kiiskaas inaysa ka harin oo nimankii dhalinyaradaasi inay dilaan faa-iise oo dayni la joogtaba ahayd oo barnaamijka kala qayb galaysay daawadaha kale iyo dooda asalaamu calaykum hallow asalaamu calaykum cadaani wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu waa ku soo dhawaynayaa magacaaga igu bilaaw kadib dareenkaagu waa sidee dalalka muqdisho horta asalaamu calaykum waa idin salaam waahind oo kula soo hadlayso haddaan dareenkay ka hadlo horta kulli shay waxa waaye arjic alasal qof kasta horta maalin uu dhimanayaa aniga labada ilmaha la dilay iyo wiilka kalego runtii waxa waaye waa ka xumahay waay fahamsamaa geeridu waa xaq haddaan nahay dad muslina waxaa fiican ma ahan in la dhaho siday u dhinteen ma ahan dad badan ayaa naga la'day xaqiiqda markaan ka hadalno oo waxay ku la'day bay cidna aqoonin xaqdaran lagu dilay waxa waaye alla dilo ayaa dhinta marka ugu horeyso ninki ilaahay dilaa dhinto taas inaa isgaransiina ayaa waajiba marka ugu horeyso daannahay dad muslima xaqiiqda markaan ka hadalno okay hase yeesho bilow aadanaa nahay waa la qaldamaa aniga cidaan difaacaya malaha qalad yaa la ii fahmin ma i fahanta aniga ciidanna wax igama gelin walaa wax kale laakiin waxaan ogahay waadaca sida uu yahay aan dareemi kara waayahay laakiin arrinta la yaabka leh oo dadku aad uga xumaadeen hinda waxay tahay habeenkii koowaad laba wiilii gabar baa la dilo wada dhashay habeenkii xiga isla wadadii ayaa lagu dilay wiil kaloo dhalinyaro ah dhiiggii ayaa waxaa muddaa markaa in ciidamadu si bareer ahay shacabkii u dilayaan oo ay u rasaasinayaan soo ma mudneen shacabku inay difaacaan oo amnigooda ay sugaan oo ay la shaqeeyaan dabcan ciidanka waxaa loo asaasay inay dalkooda difaacaan shacabkooda ay difaacaan waa ay fahamsamahan waa waxay u dhaaranayaan ay u dhimanayaan laakiin haddana waa inaan fiirino dhinaca kalena waa inaan ka fiirino cadaaniyo oo xaqiiqdi ah waxaa waaye moota bajaajkan waxaa waaye meelaha ay soo gelaysay iyo sida ay ku socto waa ognahay waa ay fahamsamahan qaraxyo waddan ka jiro lama ogaan kara mootadan waxay waddo mootadan ciidankii baabuurka ayay aaday meesha la rabay jidka inay taagnaatay ciidankii aaday malagina meesha ku jiraa waa ay fahamsamahan walaalow waayahay laakiin sababta booliisku u caddeeyey waddada jaam ayaa ka jira oo arrin ammaan ma taagneen waa debkii oo faras magaalihii dabcan ah booliisku waxa uu sheegay in ciidamadu rasaastay rideen waddada inay ku furaynayeen taraafikaa jirto dowlad baa dhisan soo maahan marka in iyaguna seedkooda ay raacaan oo shacabkii la dhowro ayaa aad u mudnay soo maahan naf intii la goon lahaa
صح واي واي فان سماهن وحيد حبضة قرن أوردانة هيد ما بهم بارتا هاس إن لورد جمارك وجهر رئيس بشر إما بهم بو هدي سماهن تلصاق افتهرت واق واقحم هاي إلى ذا إلما هاي كبحين تحوى وتحسيين عيا الله أن حرسته لا بد سعيال يويل ككلا تودن تبن حرست جن الله سيو عنك حق ترنا دشي لكن هل مدى أيق در دارنا إذا كان هدي بدك ما أنت لصاق بتي وحافي هرت ضدك وحافي عيني ده ما أهنا أنا قال نول دللي هاي ماشان إد لود دللي هاي ملهن واقف عن سماع داني إد لود دللي أو إد لقصو عاي مجرت واقف عن سماع وحافي عن مرت وحافي عن وحير وحافي عن محل بيجر هدي لصاق بتي ويلش يهاد ضدك ويلش دللي إنا يسهر لودي كقادم أيدين هذانا بريتي يا كلا بعيسى واقف عن سماع وحالا إذا مرك عدالة دي محكمة دي هلا وافجي شرعي دبعا ها واي هاي وما هسنت هاي هندا أو سويدن جوكتا بيا هاي دي وبرامج كي لقيب غادن يسي قيبا هاد حايا سوقار داوديا شكالة هالو والسلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله واكو سودو وين يا بالمقا عاقي ميشا كسوهاد ليسو السلام دو يا كاران كسوهاد ليسو واي هاي سلاد برامج كل صور دوو إن حالتها ساكر لي دلالك مقدسو إن عيدا ما ده رصاص تي كفر يعني شعبك هي الدولة الطلبة ده قاديسو سيد أحكوا له مغلان هذا هو بعض الشباب لوين سلامة إن ده أقول رأي وحواي عيدا ما ده والله ما أنا كست بدد الدلان مركز أنا وحواي مال والبيت تعب دلموين كمال كست في الدلان لكن واقع حنا يقبل ويل كويل كخلف كل واقع حنا وعيال كيرير كمان أنت مستقبل كسب بحاي هو قدر الله نوى كل وقدر الله ما أنت يكون أكابي هو أهلي أهلنا وحنا وما سنت هاي صلاة أو مغسل يكتبها هاي دفعا مركز يكتب تلسيد عيد ماذا أرين تانسي حوقن بواحد لين وحاكم إذا تليها عيد ماذا دولك بيحي وحاو شيقي إن محكمة التي تكسن دوران أسكرت الدلالك القسرية مقدشو إساقو ماانت لها العيدة مقرقر أو تركيق لغا كانوا لصوته وبرأي أيو هذا الكاسي كدو واجيه بوليس كافين وهاد لي لفتقيس وحاو شاقي أو الدقنين أدقو ديري عيدة مدى الدولادة أو كدل بضي إنه الشعب كآدو إلاليان إسلام مركان ودوين كمركي مريان أي دبعا ندام كإلاليان ما دام يجران عيدة مكلو قار وترافق اللي رادو اللو تلقلي إنه كشقيان ودوينك نسي مركاسي لنقاق قديد كي دادك باللو كلهاقو داودا حيقا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله عدالي أكو سودو وين يا مقا عاق ميشاك سهاد ليسو ولالكي وأحمد سي محمد نور وجوغا مقارد الجوهر قبل كشبالة دحيه واي هاي جوهر شبالة دحيه هير شبالة صوماليا سيدي لوغي يا احمد ومانتا ولوغو ناغسن يا عبد الله انت كدب دليرده الصوماليه ديباتد كو غارتي مغارده مقدشو سيده غردرده لو دلي وا كخنحيا دي اناي ماركاسي ان ددك كو دقن مغارده جوهر ان غار اهان ان انيغا ان سيده كاله ان وان سو دوينيا ددكي ديباتد جيستي ان ماركاسي لا سو قبطو او شرعيغا ماركاسي لا هوركيني دونو ان هادو الهي قدرو marka waxaan leeyahay dadkii inta dhimatay oo macnaa Allah uu naxariisto oo waa waqtigooda meesha ku eka hadana internal sida lagu badbaadin lahaa een halaga fikiro shacabiyadda dalka mudaa in xaalada kale ka jiraan oo siyaasadeed doorashadii ayaa doodada ka taagan tahay maxaad is leedahay xilligan een dalka ku soo beegay dhaca oo kale iyo fal kale amni darada Abdullahi uu dhacay waligiis markaas uu jiray jiray oo magaadu dhacay dilkaba een way ka jireen haddana wax waliba Ilaahay qadarkiisa ayay ku dhacayaan markuu waxaan leeyahay sida loo gudbi lahaa oo lagu dadaalo insha Allah waana maasantiin aad baa maasantaa Ahmed oo hanta wadaag Johar halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiibki Abdullahi Cadaan waa ku salaam adiga iyo farsamada qanada dhamaan baad shabeel wa yahay salaamu Allah Cabdi Fitaax soo dhawow reer Muqdisho taasiba oo taala dhalinyaro ayaa Muqdisho lagu dilay askartii dawladda ayaa lagu eedeeyay dawladdiina gacanta ayay ku soo dhigtay ciidamadii falkaasi lagu eedeeyay sidee wax kula muuqdaan walaal aniga wax aad laaban murugoodo way Allah u naxariistay intii ma taqaanay dhimatay shamarna Allah ka siiyay dadkii ay ka baxeen laakiin iyo dhibki jira waxa waaye
ciidamada waxaa jira sidooda discipline aan lahayn markooda horna ciidan aan lahayn oo maleeshiya ah oo dawladda ay qaranaysay marka kuwaas dhiikar iyo balaaya qaban marka qof dhiikar qaba oo hub loo dhiibay wax yar uma adkeysan karo marka dawladda waxaa la rabaa ciidanka inay sifeyso ninkii brotokolaata oo dugsi sare soo dhigta ama dugsi dhexe ciidanaha u qaadato oo wadooyinka magaalada caasimada special kuwa ammaanka sugaya ha laga dhigo wixii kale oo markooda hore maleeshiya ah oo ka imaaday baadiyihii iyo ayagu waaweyn la qorayna meelaha dowladdu hadda gacanta bay ku haysaa askarta la eedeeyey maxkamadii ayay sugayaan maxaa farin u dir lahayd xagga dowladda farinta dowladda aan u dirayna waxay tahay already ninka hadduu waxa ay ku cadaadeen uu dilay yaan baris dabada sii siinin xukunkiisa iso dheeraan dhowr sanayaan la sugin saar dabo maxkamadda hala geeyo tiirka hore halaga geeyo hala bina sida kuwa kale ay u qoosmacani quusqaataan laakiin haddii la yidhaahdo saddex sano baris ah ku cuna xabsiga waa loo sii raaxeeyey weli marka bada shabeelle arrinta wadaan iyo guwaabada iyo mataqaana waa idin kugu mahadcelinaya allah cisig cabdullahi cadaan saaxiibkay guul baa idin rajaynaya brada waa mahadsan tahay cabdifitaax oo finland jooga buu ahaa qofka kale ee ugu dambeeya ee barnaamijkee nasiibka u yeeshay inuu noo soo xiro asalaamu calaykum shabeelle t v soo dhowo walaale halo waa ka xumahay qadka kale ee barnaamijka halo asalaamu calaykum calaykum asalaam cadaani barnaamijku waa gabagabaan u malaynayaa horta in dhallinyarada dhimatay ilaahay ha u naxariisto askartan marka wadada ay mashquulka tahay dee maartay ayaa rasaasta ridayaana waa mushkilad annagaba halka yagan marka duurkii oo kale tahay baabuurtii oo wadadii coosho meel kale iyo meel la maro aan lahayn macaa habeenka iyo askariga gaadhiga wataa hoonka dhidhidhidhidhi kaga qaadaya dhagaha midda kale waxaad ku xisaabsan tahay askartii tababarnayd ee maaragtay ee dowladda ganiya wanaag kusoo tababarantay meesha way ka idlaanta waa dhallinyaro xilligaa fawdadu taagan tahay in la tababaray oo adiga oo bini aadankaagan oo kale ah siiba magaalada muqdisho waxay dheer tahay dhinac abnigii baa laga sugayaa dhinaca askarigiia naftiisa ilaalinaya markaa bay maxaa loo baahan yahay markaa ciidamadii dowladdiiba hoos tagaan shacabkiina dowladdiibaa mas-uul ka aho amnigii haddii ay noqoto iyo dhinac kastaba maxaa loo baahan yahay faaduma wallaahi hadday doonayaan baan anigu qabaa shacabka inuu dalka iyo dowladnimadu nabad gasho oo ay dhallinyarada maanta wiil iyo gabadh bale jaamacadaha dhameeya xoogii dalkii ay midna qorigii sito midna jaamacaddii wax ka dhiganaya inay intuba isku nabadgalaan haddii la doonayo shacabku nabadgelyadaa ka shaqeeyo oo mucaaradka hubaysan yay la shaqaynin waayahay faadumo ibraahim ismaaciil oo hargeysa joogta bay ahayd barnaamij